waa laga xoog batay lagana adkaaday waxaanay ku qasban tahay inay raadiso faamiliga intii kale. waxay markiiba soo gaadhay walaasheeda kale ee lagu magacaabo Atara. waxay soo gaadhay xubnihii ugu horreeyay qoyskeeda oo ka mid tahay walaasheedani, waxaanay ogtahay inay walaasheeda kale ee lagu magacaabo Satara weeraro badan ku soo qaadi doonto halkani. Buunasti ma laha ikhtiyaar, waxaanay haatan waajahaysaa inay daydayato dhul iyadu iska leedahay. waxaana laga yaabaa inay tani tahay markii ugu dambeysay ee labadan walaalahii ay kulmayaan. hooyada dhashay shabeelladan dhadiga ee isku haysta xuduudaha waad halkan ay ku nasanaysaa iyadoon war ka qabin halista inanteedu ku hayso. waxay hore uga difaacan jirtay xuduuddeeda cadowyo dibad ah, balse haatan gudahooda ayay ka qaraxdo. maalmo dhowr ah waxba ma aanay cunin. hooyada dhashay qoyskani oo lagu magacaabo Majli waa ku qasban tahay inay xuduudda oo dhan gacanta ku dhigto oo imaamusho si ay u hesho cunto ku filan iyada iyo qoyskeeda dhammaantood. sidoo kale waxaa jooga halkani nooca shabeelka kale oo loo yaqaano Leborka. waa Leborka oo isaguna halkani ka ugaarsada. shabeelka nooca loo yaqaan Tigerka iyo Leborka ku xigaadayaan doofaarka iyo xayawaanada halkani ku sugan. shabeelka nooca loo yaqaan Tigerku waa ku xoog badan yahay Leborka, balse markay ugaarsanayaan waxaa fudud Leborka oo inta badan dilaasan. waxa ay ku qasban tahay inay raadiso waxay cunto, sidoo kalena halkani waxaa ku gabanaya mid yar oo lab. toddobaad dhan bay ku qaadataa inay hesho raq ay disho oo ay quudato. halkani waxaa ku sugan Satara oo ah midda qoyskeeda ku haysta. dhulkani waa mid muran badan dhaliyay. Satara iyadu dhinac bay u doonaysaa inay qoyskeeda kala wareegto dhulkani. sidoo kale waxaa jira midlab oo isaguna doonaya inuu dhulkani la wareego. Satara qoyskeedana waxay doonayaan inay difaacaan dhulkooda oo iyagu hantiyaan. waxay ka feejig tahay khatar kaga timaada gees kasta. kalarkeeda oo dhulka weegana waxa uu ka caawinayaa inay halkani ammaan ku sii joogto. sidoo kale khilaafyada ugu badan waxay ka dhacaan markay isku qabtaan cuntada. meel aan kaba fogeyn waxaa ka soo wajahday khatar kale oo masiibadeeda wadata. waa mid kalab ee lagu magacaabo Taist. waxaa soo jiidatay carafta iyo urta kuwa dhadig ee u diyaarka inay ilmo qaadaan haatan. waqtiyada Ilaahay ugu talagalay ee galmada diyaarka u yihiin waxay sameynayaan caraf dheer. waxyaabaha cajaayibka waxaa ka mid ah ilaa 2 kiiloomitir ayuu ka soo oranaya Taisti, midda dhadig ee orgoonaysa ama si kale haddaan u dhigno galmada u diyaarka. maantana waxaa shabaqa ku jirta midda dhadig ee lagu magacaabo Buunist. saacado yar oo kooban kadib waa uu soo helay iyadii. labada midna khibradu ma laha. Taist hadda un buu qaangaadhay khibrad horena ma laha, nasiibna umu helin inuu kaabis yaryar aabo u noqdo, balse haatan ayuu isku daygiisi u horreeyay samaynaya. waxay isku tagayaan maalintii tiraba ilaa 50 jeer. waa khibradoodu ugu horreysay ee abid. shabeelka labi waxa uu noloshiisa la qaadan karaa ilaa dhowr dhadig,
waxay ku qaadanaysaa ilaa dhowr maalmood. balse maadaama aan xuduuddiisu ahayn, kalsooni badan aan ku qabin halkan kuma sii raagi doono. goobtani waxaa sidoo kale ku sugan boqoradda Iscaleema saartay waa Satra, waxaana dhulkii ku qabsatay hooyadeed iyo walaalaheed intii kale, balse kama warhayso inay halkan ku sugan yahay Midlab. waxaanay soo jiidanaysaa Midkalab iyadoo diyaar u ah ur dheerna bixinaysa. balse su'aashu waxay tahay, urtay bixinayso yaa soo raaci doona doorkani? waxaa soo raacay Tayest oo isagu iyada haatan aad ugu soo dhawaaday. Satra intay ka guuleysatay walaalaheed ee dagaalka ku qaaday, marnaba lama ay kulmin Midlaba, waxaanay diyaar u tahay haatan la kulanto. haatan aad iyo aad buu ugu soo dhow yahay. ugu dambayntii indhaha ayaa la iska qaaday oo waa la kulmo. waxaanay u tahay iyaga reenreen iyo farxad kulankoodii ugu horreeyay. islam markiiba hawshii meytinka ayay bilaabeen, waxaanay doonayaan in taran cusub u sameeyaan. khaladaad badan baa jira maadaama ay labadoodaba ku cusub yihiin isa saarashada iyo meytinka iyo taranka. balse Satra xaggeeda, arrintan waa arrin aad iyo aad khatarteeda u wadata. Tayesti waxa uu halis ku yahay xuduudda ay ku nooshahay haatan. waxa uu doonayaa dhammaan boqortooyada ay iska leedahay Satra iyo dhulka. Tayesti waa mid nasiib badan waxaanu isa siiyay dhulkani. nasiibkiisu waxa uu ku soo aaday dhulkan oo aanu joogin wax laba, isla mar ahaantaasi aanayna jaar lahayn wax laba. waa riyaa uu in badan ku riyoonayay. waa maxay sababta uga tagayo dhulkan bannaan ee isagu iska leeyahay? Satra waxay sii xoojinaysaa xirfadaheeda ugaadhsiga. boqoradda yar ee Ratanbo waa Satra wax badan baa weli u dhiman ee baranaysa. shabeelka nooca loo yaqaan Tigerka waa mid xoog badan, kiisa labi inta badanna boqolkiiba toban waxa uu ka weyn yahay kuwa dhadig. waxaanu haatan kula sugan yahay Tayesti Satra dhulkeedii. Tayesti waxa uu damcay dhulka Satra, waxaana haatan waajahaysa khatar aad iyo aad u ba'an, taasoo ah in iyada dabada looga tuuro boqortooyada. waxaana haatan ka warqabtaa haddii dabada loo tuuro khatarta ku xeeran. waxaana soo curtay roobkii guga iyo barwaaqadii. roob ka badan 80 cm ayaa wuxuu halkani helaa 4 bilood mar. goobtani lagu magacaabo Rantanbo laga soo bilaabay bisha Juun ilaa bisha December, biyahanu way qulqulayaan, roobkuna waa daa. waxaana ugaarsadaha iyo ugaarsaduhu labaduba u baxayaan dhulka taaga ee biyuhu ay ku yaryihiin. waana waqtiyada qoyaanka, waqtiyada ugu xun ee la ugaarsada halkani. shabeelkana inta badan qododay uu ku dhameystay. balse Satra iyadu way dadaalaysaa.
هدي أي هاتن كبح ذا لوكيدا ويبح ذا لنك تاجا واحد طلابة قاضي تايستي ويكبق قبتها لونا أنا أقول أنا هين وقتي هذا جوبا ذن واحد كوقعة هالكني هدي قيان تاي يا هدي غلال تاي أنت بذن بقى يدوي العشرة حدود وقتي هذا يقوح انتهين لقضه ووقتي هذا قبوها يروب ما أتلي وحب بحثي بورها وهو يضل الشيء لما أكون لديه